maanta oo ay tahay bisha 30kii bishii 2023 waxay ku astaysan tahay waa maalintii ololaha khamiis bilu dambaysa ee ololaha nadaafada caasimada Hargeysa halkan beerta xurriyadda maanta waxa ku sugan shaqaalaweynaha dawladda hoose iyo gudiyada nabadgelyada degmooyinka waxa laga hawlgeli doonaa goobo astaysan oo cayiman goobaha maanta laga hawlgeliyo waxa ugu muhiimsan dhakhtarka weyn ee Hargeysa Group Hospital kaas oo laga nadiifin doono waxyaabaha qashinka ee dhex yaalla maamulka cusub ee dhakhtarkaan ku soo dhaweyneyno sidoo kale waxaynu ka hawlgeli doonaa dooxa weyn ee Hargeysa oo isaguna waqti roobaadkii xashiish hore badan uu yimi waxaynu ka hawlgeli doonaa labada dhaam ee dhaamka jigjigeyar iyo dhaamka daami iyo meelaha kale ee caasimada ka mid ah ayaynu ka hawlgeli doonaa halkan maanta waxaa ku diyaarsan shaqaalaweynihii dowladda hoose dadweynaha kale ee nagala qayb gelayana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa ololahani waa olole aynu weligeenba wadnay oo intii maamulka cusub iyo golaha deegaanka cusub uu yimi waxa weeyaan waa olole waastaysan bil kasta intii aynu muxuu ahaa shaqada ku jirnayna si wanaagsan buu inoogu socday ilaahay waxaynu ka baryaynaa guusha inaynu horo ka sii wadno oo qorshaha aynu dejisanay mid inaga qabyooba aanu noqon caasimadda Hargeysana waxaanu rajaynaynaa inay noqoto caasimad nadiifa oo qurux badan oo qof kasta oo reer Hargeysiba nadaafadda qayb uu ka qayb qaato qashinku guryaha inuu ka soo baxaa innagaana qashinka badana samayna sidaa daraaddeed qof kasta oo muwaadina waxaan ku wacigelinaynaa inuu qashinkiisa basriyo oo meelaha loogu talagalay uu ku rido muwaadin qashinkaaga basri oo meelaha loogu talagalay ku rid muwaadinimaduna waxa weeyaan inaad jeclaatid dalkaaga iyo ciidaadii magaaladaada sidaa daraaddeed dadweynaha waxaan leenahay dalkiina jeclaada oo qashinka ka ilaaliya oo nagala qayb qaata inaanu qashinkeeda ka gurno